dee abaalkiina ilaahay subxaanah watacaala jannaha ka dhigo qisadii basro ayaan rabaa hadduu ilaahay ka raali noqdo in qeybteedii labaad aan u gudagalo waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay basro iyo wiilkii markii ay ku heshiiyeen oo ay isla meel dhigeen inay waalidkii isagu uu u tago marka hore kadibna ay iyadu waalidkii u wareegato na sheego inuusan haba yaraatee meel uusan ku ogeyn laakiin gabadhoodii uu usoo celi doono kabaxdi waxay tiri sidii markaa ku heshiinay ayuu waalidkii u tagay siiba aabaheyuu balansaday aniga waxay tiri wadnahan farta ku haye oo waxa isdhahaye talow goormee ayaa asaga taariikh loo dhigi doonaa maadaama waalidkay wiilkan ay ciil fara badan u qabeen waxaan ka cabsanayeyti in balaayo loo dhigo laakiin markii uu utagay aabahe weji nadiifo qurxoon ayuu kusoo dhaweeyey wuxuuna usheegay wiilkani inuusan haba yaraatee wax dhib ah in loo geysto uusan isagu raali ka ahayn oo hoyaday raali ka ahayn oo dhibka ku dhacay ay ahaayeen dhib ay dhalinyara ka dambeeyeen kabadi wuxuu yihi adeershalan anigu gabadhaada kaama afduuban gabadhaada sida ragga qaar ee gabdhuhudee ula baxsadaanoo ay meelaha kusoo meersadaano ay kadibna dhahaan danmakuu tahay gabadhan isi

meeshii ayaa aabbehy asagii isku saamaxeen aabahay aada wiilkii uga dalbaday inuu reerka dhan cafiyo maadaama wiilkaan la dulmay oo la jir dilay wuxuu yihi wax walbo ma maqli jirta eed waxaad ahanabeed waxaad gashayna ubadkan dhalnaan ku iloobaya may aheyd saas camal eed walbo ama dhib walbo oo la ii geystay basire madaxeedna iisoo gaaray umahmaleeyaba inuu aniga dhib ilayaho dhahay kabacdii anigii ayaa gurigii dib ugu laabte wuxuu e igu yihi abbaha waa la hadlay in aanan meel kule kugu ogeyna waa u sheegay ee gurigii ku laabo markii hore talefonaa iska hormariyey waxaa iga qabatayy tiri hooyadeey aaday iigu oysay isaan makaa filaynin waana fadeexeysay intay ku maqneed maxaa calal aqale guriga adigoo joogto go-aankaaga kan ugu dambeeya noogu sheegi weysa adigoo isku barooranay walaalahe midmid lagu dhiib soo noqo laguma dilaayo balan waa silsilo dambe laguma xiraayo guriga shaqaale dambe kama noqonaysid waxbarashadaadyaa ku laabane waaajeceshaa lag subinaa soo noqo waa aa noqday tiri dharkeygin baku cruursade gurigii waxaan ku laabtay tiri anigu aa u maleysid martida marky guriga ku cusub tahay ama boorso jiidayso ama ba ay jiidayso soo ma ahandee qof asaga dhan xoogaa xishoonaayo aa u maleysid ama ahba reerka qof ku cusub saasoo kale ayaan aniga ahay tiri faamilkiiyoo dhan qariib qariib camalaan ka ahay wadnahan farta ku haayaa waxaan leeyaha amaa been laguu sheedaa amaa been lagugu soo xerogelinay oo balaayo laguu dhigi doonaa amaa silsiladii dib laguugu xiraa anigoo waxay tiri soo caatooba soo baaba-ay oo diif iyo duruuf iga muuqato cunno waa cunaay waa abay waa siixanay laakiin murug ayaa ii dheereed jaceyl walbo wiilkaan aa u qabo haddana waxaa i raacsanaa waalidkay inay murgaayaan in gabadhan ay ka maqan tahay nolosheydu say noqon doonto fakerkii ayaa waxay tiri nuxiif baaba-da iga dhige aabe iyo hooyo way qola ila galeenay tiri walaale iga dhex saareen kor iyo hoosaa laigula hadlay waxaa laigu yiri halahaan ka badan kuma itixaami karno anaga waxaan kula rabnay waxay ahayd mustaqbal qurux badan dhib kulama rabin anaga dartee waxa kuusoo gaaray raali noqo anig yaaba waxay tiri lairaali gareeyey kadaxdi waalidkii waa is cafinay waxaan ku idi aniga qof qaangaara oo weynaa ahay ilmama ihi naag labaatankii sano usii soctaa ahay marka ayaan dhaweed aodhexgale gabdho waxaa ii gabdhuhu dee kuwa labaatan jirrayo tobaniyo sideed jir iyo aana daawadee inaysa arimahaas fahmina dhici kartee gabdhihiio dhan wayiska soo jareen gabdhihio dhan ma dhigi kare qaarkood wallaahi ma fahmeyno run waaye bareada hadaa idin yaryareeyay oo labaatan jir gabdha yaryar ka dhigay bahasha hay gu cabinina labaatan sano curadkaa noogu joogayoo kankala xaloosha noogu jiray naga daaya bahasha aa idinku dhacay

ma saasaa garatahaa waayaha waa lagu siinaayaa horta dheehaaga iyo quruxdaada ha soo noqoto naso dee noqo gabar reerkeedii ku noolo waxay cabto iyo waxay cunto sidii ay u cuni jirtay macnaaha yaniwaa aad soo baaba-doo gabar reerkeeda ka baxsanaad aheede quruxdaadii bal ha soo noqoto waayaha waay tiri reerkin tartiib tartiib sidii qof kusoo biirtay aan ahaaye aan u dhexgale

bacdeen waxay tiri aabahay haddii uuba yiriba gabadhii ninkaoo aan siisanaa cid warka keeni karta ma lahane sidiiyaa waxay tiri wiilkii taleefon aan uga wacay caadi iskula hadalnay anigii xoriyo daradii dhan waxay tiri wa waa layga dhaafay friyaa laiga dhigay waa aan baxaa kabacdi aabmaali maalmaha kamida wuxuu igu yiri iigu e wac basrooy wiilkii waayahan ku dhahay asagiiyaan u balamiye waxaanku ii aabe aa raba inuu kula hadlee u imaa waayahayuudhahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbe u imaaday gurigaa lagu casuumo untaa loogu suubiye aabey asagaa qol isla galay kadib aabbaa ii wacay anigii usoo fariisiiyey soo dhawaagudha ninkaan kaa celcelinay horta waa ninkaan horta been lama sheegee waa nin aqyaarah oo afgaaban oo idabsan xoole adduunyana iyagaa iska imaadoono gabadhaydaa ku doortay oo ku calmatay oo ragoo dhankaala baxday oo maanta aniga waxaa uraba jaamacad inay gasho wadamaa banaana u diro n mustaqbal nc kallrabwdotynoqotidguriaisato wiilkaygiow waan kugu sharfay maadaama in badan aan kuu diidnay waatan maanta wixii ka dambeeyo basro adigaa iska leh adigaana ku siiye halkiwaay tiri farxad waanu marka aabbanoo bilaabe wuxuu yihi gabar yahay wiilkaan ma shaqaysto hadda waa arday adigaa sida ku gashay wax walba oo kaaga imaado hadaba adaa dhabarka u ridanaysid nolosha duruufo cidaan soo arkin ma lahan nolosha sabar badanay u baahan tahay sabarkeeda biri gabar lasoo furay oo hal jiideyd ama laba jiideyd ama saddex jiidayda aniguma rabo haddaba ka fiirso wiilkaas wixii uu ku siiyo ku iimaan qab ama hadda lugta lama aadan geline gabadhay diiyay ka fiirso aabba anaa ku rabo wax walba wiilkiyuu asagana w wiilkiiuu asagana la hadlay wuxuu yidhi wiilkaygiiou soo dhowow guurku waajib badaan aa ku koraaya guurku dheeldheel iyo dhayal dhayal iyo ciyaar ma aha aanaa beri lagaa rabaa ilmaa imaanaayo daawaa lagaa rabaa nolol waaa imaanso aadan ku fakaryninucataadwi ragnimadayda ayaan uga gudbayaa hadiiba aan basre helo ya wax walbo farxad inay igu dhammaadaan ayaa rajeynaa saas miahwaayaha waa isukin duceey waasiiy hooyaa loo wacay waa kuwaana ilmahaagii u duceey adigana dee ku tuf allah isku barakeeyo haya noo soo gogol fariista kadib reerkiisii ayaa soo gogol fariista adeeradiis iyo eelkiisiyuu keensaday horta intii meerkii ugu dhicin gogol waxaa loo fariistay ah in la iscafiyo in wiilkii iyo gabadhii lais sii doono in aniga darteed wiilkan loo jir dilayna in ciddii xaal iyo xumeyn loo geeyo laakiin waa ay diideen shalaba dhibka wuxuu u maraaya iyada darteed ayay aheyd haddiiba gabadhii aasiiseen wax xaal iyo xumeyna haba yaraatee a idinka rabno ma lahan ka bacdi gogashii mehirka ayaa laisku balamiye waxay keeneen lacag iska basiid ah oo allow sahla dahab la ii gaday horta warkiisaba daa guri waxaa lai dejiyeay tiri qol iyo barsad ah intii taqaanaa taqaano oo fillo ah ayaa lai dejiye jif iyo fadhi markaasi cdino waa la iidhigay ceriyo dhul meeshii laga keenaba guri qurux badan waanalootaage waxay tiri lacagta arooska lagu dhigaayo iyo lacagta suuriyada hooyo waxay ka wada dhigata suuriyo oo aabba intay u dhiibtay waxay tiri lacagtaan mid kala qaybsanta oo suriyiyo lacag yn aroos noqonayso maahane suuriyada abtiyaalow adduunyao dhanaa imaanaye iyo adeere suuriyo lee ka dhig oo gogosha ku qaybi waayahay marka maalinkii anaga qaabka oo dadka kale yani gabdhaha kale loo dooranay xoogaa waa kakala badeleyn markii llaissaamaxay maalinkii ku xigtaa lacagta suuriyada iyo lacagta arooska kuli la keenay kadiba marka meherka loo fadhiisanayay weli la imamehrin bacdeen hooyaahbaa waxay go-aansadeen in iyagu arooska ay idhigaan sidiia waxaa la igu dhigay tiri aroos aad u qurux badan hooyada waxay dhaheysadee cadowga iskajabiyoo gabadhaada wiil faqriyaa guursaday yaana nugu dhihin gurigeygii waa lasoo fiiriye guri qurux badan wa ka maqan aysan jirin kaal arag ayuu ahaa aroos waxaa laiidhigay tiri aada u qiimo badan lacagta xataa oo wiilka uu iisiiyey inaan kusoo adeegto hoy lacaga igu dartay lacagta turkada lacaga iigu dartay adiga arooskayga waalidkay ayaa tumay ugu dambeyntiina waxay tiri ani asagoo aada isugu faraxsan ayaa taashkii cadaala ii geliyey بابور دور ويل آد وأصحاب بدن بابور تال إسبوع فاني ترى ده أنا صدم بابور أما لباتن بابور أما لباتن إيشم بابور أنا لا إستبعد أروس كيدو أروس ب با. بابور فر بدن ويلش إنه حتى قير قار كنن وأصدق يعني أصحاب إيه الذي زائد بابور أكنن أيها صفي shirkad xilligaas aada yacni wadanka magaciidu hay uga ahaa gawaarideedaa laisdabatixay adigu konton baabuur markii gawaaridii laisku daray dhinaceena kuwikasoadinckuwii kasocday konton baabuur ayaa igalbiday anigii asagii gurigeenii ayaan u hoyanay qol iyo barsad ayaa noo sharxan barsadu fadhi ayaanaloo dhigay qolkana dejief ayaa naloo dhigay nolol qurux badan oo waxaa noo bilaabatay tiri jacaylkeenii miro <mere> dhalkiisii kaliya inaan aragno gabaraa waxay tiri maxaa laga wadaa jacaylka miro dhalkiisa geedka marka markaad abuurtid hal galey markaad abuurtid maxaad suge in galeydu galey dhasho miraha dhalaaya waxaa laga wadaa ubadka jacaylkii miro dhalay haddaad maqashid waa laba lamaane oo ubad isku dhalay ama laba lamaane oo aada isku jeclaa oo de ilaahay ubad uu dhexdooda dhigay jaxeylkeenii marka waxay tiri waa uu guuleystay waa isla aqalgalnay todobadii sikaala araga oo farxad ah oo reynreyn ah ayaan ku gaarne si quruuxbadaan ah todoba la iigu dhide hooyadaya i wadatay hooyadaya meel hoole ii kiraysatay todobadeydii waxay tiri dharka la ii keenay wargaariga waa qaadi waayey tiri wakale iska daayay tiradiisa kabacdii todobadiyaan ka baxay waxaa ii bilaabatayay tirin nolol ah in laba gelin horta aan wax cuno gabadhii isdhex gasha jirtay habeenkii inta cashada guriga nacdo isdhex gashan jirtay rooti iyo xalwo gabadhii malayga iyo sambuudska maqaayadaha lagu gado ee maqaayadaha haaygaa kasoo ceshey jirte cashada kasoo qaada jirte baay nolol waxay gashay iyadu ay dooratay oo farxad iyo jaceyl ku dheehan laakiin faqri uu daba yaalo faqri mamala dhihi kara faqri ani waxaanu aqaanaaba halka gelin qofkaanan helin laakiin laba gelin dad badan ayaa soo cunay ani xataa waa soo cunay quraac haddii la karsado qade aanan la karin casha la kariyo dad badan ayaa noloshaas soo maray nolol aada u maxaanna way aheyd quraac fuulaa la karsanaa canjeeliyo maraqaa diglasku siinaa qadkaa laga bixinaa markii laawoodwaala suubsanaa markaan la awoodina caaalagu tuurabadeewaytii xaajigu ma shaqeeyo nolol waxaa noo bilaabatay hooyada wiilkeeda maqan oo wadamadan afrika jiro ayaa biil soo diraaya biilka wiilkaas uu soo diro iyo wiilal kale oo wadanka uga dhex shaqeeyo ayay wax naga siinaysa calina nooma maqno ceelna nooma qodna wiilkaanuna waa iska arday waxay tiri gabar waxaan la degnaa iska dhaqan oo xaajigeedu kaala arag yahay oo suuqa uu ka shaqaysto oo waay tiri marki uu u imaanayba bac waay tii saa u hilhilinaayo aniga saaiibkay mark uu habeenkii ama imaado ama waxbarashada ka imaado waxay tidi albaabkaa uga hortaga halkaasa isku salaanaa si farxadlaa iskusoo dhaweynaa laakiin bac uu jiidayo iyo wuu wado midnamalahan maba haysanaba abeena gabadhaa waxay tiri ninkeedu ima u imaada waxba uu hirjinaa ka baxdi waxay tiri in aan lacagaha sadohday ay e isiido aan yaryareesto oo waxay tiri maanta haddii aan an canjeeliishaah isla cunno yaa yeah? aan farxad iyo kalgacayl anagoo isku sagootinay aan kala tegi jirni canagii koowaad ayaa noo calool al galay annagoo labadii gelin wax cunno subaxii markuu waxbarashada aadayo ayaan quraac fiican samaysanaa tumin hilib ah iyo waxaan suubsanaaye tiri dhowr xabo toban xaboo canjeelaa asagu waa iska maqan yahay ilaa iyo duuradii waa iska maqan yahay duhurkii markii uu imaado haba yaraatee wax qada ah ma haysano waxaan badsadaaye tiri burka ama maraqaan markaas biyaha u badiyaa waxaa laga yaabaa in aan isla cunno wax yar oo markaasi noo haray oo quraacdii nooga haray cashadii ayaa waaan ku tuurananatiri bariis ama basto aawaytiri cambuulo ama wixii aan awoodno laakiin aadaa iskugu faraxsanahay waay tiri waxyaabaha qisadeyda aanan ku iloobin anigu noloshayda farxad iyo reebreen ayaan ku qabay waxaba yaraatee saameyn ah ay igu laheyd nolosha aan ku noolahay oo aan isdhihi jiray dee nolosha maxaa u doorata maaysan jirin aadaan ugu faraxsanaa gabar waxaa jirtay wiilkan iguursaday walaalkiis oo qabay walaalkiis waa nin wadanka ka shaqaysto isagana wuu ka dacween yahay waa nin ladan oo shaqaysto xaaskiisa filay udegantahay waxaana u jooga afar caruur ah wiilal sadex iyo halgabar ayaa u joogo naagtaasi aniga guriga sodohde waan aadaa maalinka jimcadoo kale sodohde waxay tiraahdaa halkan kasoo qadeeya guriga qada v i b o kaal arag lagu sameeyaa waxay tiri halkaasaa faamiladiiyoo dhan ay isugu imaadaan gabadhii la qabayoo reerka ka dhalatay wiilkii asaguna xaas lahaayo reerka ka dhashay anagoo sidoo kale xaasa meeshaasaa laisugu tagaa meeshaasaa lagu cunteeyaa naagtaan waxay tiri waxay suubisaa dahabe intay isku soo hesho ee waxay tiri si aad dareemaysid ee gabsaarka iiga tustaa katiinadaa kalaalaado dahbaa kalaalaado bushineedaa ugu jiro faraantiyaa ugu jiro aniga waa arkaay tirisha waa ku dhuftaa laakiin ma daneeyo yacni waxay itusee ninladan oo kaal araga inuu qabo ninkeeda saaxiibkay marka qaar wuu ushaxaa tagaa wuxuu yiraa maanta xaaskaaa iga juujuucsan maanta xaaladaydu ashma ahan waxbuu soo siisiiyaa ayadoo noloshaas nagu og oo duruuftaas nagu og ay hadana waxay suubisaa inay aniga dahab iigu faanto dahab iyo aniga inteeba isku jirnaaba dahabla iima gedin mana aana warsan gurigii hooyadayna dahabkii aan lahaajiray walashee kama soo qaadan waa aan uga soo taga xiligadhaqan i cad waaahedba gabah inay xoolaheda kasoo tagto anigawaay tiisdod aada iyo jeclaate waay samey jirt suuqa inta tagto ee waxay ii keentaa baradho maraq digaag basal liindhanaan yaanyo adeegyada noocyadooda kala duwan ayay ii keentaa aadan ugu farxi jira markii albaabka iisoo garaacdaba sodohda biilkayga waxbaa iigasii dhaqaaloobayo ma tiraahdo dee intaan anaa u keenay ha laga jara iyo midna baatiyay ii wadaa waxaan ku iri s iswadoto baati iyo gogoladiis iy adduunyaay ii wadaa maalin aysan waba i wadin albaabka ima soo garaacdo jimcihii markaa utago shay unbay ioo siisaa naagtii il waaba igala qaadayba sayba sadooda u jeclaataba sooma ogid in badanbadan badana waa idin sheege naagta lagula qabo waaa ka sar badan oo ka musiibo badan naagta ninka ku qabo ninka la dhashay uu qabo taaska musiibbadan naagta waay tii saasunbey sagaaanka marad aniga baatiyaashiwaay tii

maanagaa banaanka wax ka doona baati anigu sooma gato kaliya waxay tiri markaan todobada ka baxay aan jalbaabo waxaan ka doontay suuqa aabihiisa asaga lacag boqol doolara siiyey owal xijaabba ma aanan gadan xijaabbaan soo gatay wuxau ugu yiri owal waxaan ahaa dadka gabisaarka waddada isaga wareego jalbaab iyo goono iyo indha shareer waa inaad qamigu ahaatid gabar aada u qurux badanna waa aan ahaa gkaaamarabo gabar tura oo kaa arag quruxbadan ina xaaskyga ahaataaabay tiri xaajigaygu maalinka jimcada marka aan guriga sodo aadayno asagoo gacanta iga heysto oo aan isku faraxsanahay oo aandhoolo cadeynayno oo waaytir lacagihii biilka mararka qaar int wa ga aruur aawaunsi adnol guriasootreer waun usii gadno ayaan aadnaa gabadhan ayada iyo ninkeeda isma yacni dadka dadku way kale yihiin dad, ka, dad waxaa jiro isla fara ciyaaro isla kaftamo n yacni cuntada afka iskusii siiyo maanta dhan sidii dad asxaaboo kale iskula sheekaysto anaga noocaasaan ahayn ayadu ninkeedu waa bigadbes ragga ma aragta raggu labay u kala baxaan ninna nayaa waa ku qabaaye halkaas iga fadhi nayaa yani qof ad adag maaragta ani waaa la yaabdorgaba waa gutr ninkedajaakadiisa oeegmale ay gasat markaaatl gu imaan jaakadiisa gasta ariba l noqot o maaydgaatidkgu maado marka waankaqaboaa kajiril wajoaby ajaaadgasatda u kugu imaado adoo gashan maya ma rabo inu igu imaado إن جاك ديس أنا وط أنا أركو والله الشيء غريب إلى أهد أو نورش كره وانو عيان ده ما أنت أنا جه قبو قبتو حاجة جاك ديس هذا كور حتى والله مو قالوا أكو دوبتو واسك كسو حرته المشكلة إن جاك ديس بحركرين نورش أنا جه حيد أنا أسج حيد وعائلة سرور كيس دارا هرن نسيب لجوجا بس يقف إلى وذا كام نقول والله جورك قار ariib waa adigu yaa war i ku daalinine dad marka waaaay tir ayaga xoogaa aanan jacayl iyo farxad badan iyo isfahan dheeriya iyo uusa ka dhexaynin aniga laakiin saaxiibkay waa isla kaftameynaa maanta dhan waa isla qosleynaa cuntada markii maamadu ay samayso ani isagaa kasoo qaaqaadeyno maanta dhan garabku iga haystaa dad isshukaansanayo camal aan gees isla fariisanaynaa ayadu wayna fiirinee noloshaana waay yaniay u tahmideyna gaari karin waxay la yaabantahaa labadan qof oo sidii dad ishukaansan ahy camal maanta dhambaalka isaga jira oo nolosha cusubtaa waaba nao cusubtahaba anagoo gacanta iska haysanaa soo baxeena gabadhaan marka waxay ka -kul didsan tahay sodohdiiyoon ka helay reerkiyo iga wada helay anigiyo qofwalba ukoolkoolinaayo uurka markaa sii yeeshan isla markiiba uurayeesh aaytir sodoode waxay tiraa cunadaan ma cuni kartaa tan ma ka heshaa maxaa laguu keenaa koolkooliskaan animaba heli jirine ay maraka qaar isa soo jaree o gabadhaan walaai waa iganasiib badantaa mi is tiri reerkaan ayadoo noloshu ede aysan dad badan u guursana aniga laisoo guursade walaai heblaayo basroy adiga waa nasiib badantaa mi isdhahde bacdeen si kaftanay hadallada igu tuurtaa waxbuu kama soo qaado waa soo baxnaa haddana waa kulanaa waa soo baxnaa muddo kadib aa ninkeedii isbedel ah ku dhacay isbedelka ku dhacana wuxuu ahaa wiilkan walaalkiisa wuu dhaqaalay jiray wuxuu bilaabay inuu yiraha xumahaayo baabaah ninkaan gelina isagaa shaqaysto mar kalena dukaana u furan oo mararka qaar oo isagu soo, soo kormeelaa shaqaale a maxaaladhahaa ga shaqeeyo reerkiisuna waa u saaran yihiin annaguna waaba aan kasoo adeega jirn marka bisho kale raashinkana loo dhigaayo so sadoda dhii jirta urda dukaankii wiilkeyga hebel waxaa rabtiin kasoo qaata abbaayo waxyaabihii uunagu caawinaayo ilaen ayadyaaba cuno qabateyn inuuna saaro bilowdaba anagaba nagama badnaba waxaan ma, -badna ba. ma aragte aniga waxaan ku ihi dhowr maro inta utagay utaga waaa ku ii fiiri halgelin laba gelin ma cunnoo halgelin hadaan wax cunno oo sodohdeey ay xataa noo soo dhiibi weyso waa qudaarta aa ku suubsanayno yaa ay awoodi weyso ha u tagin ninkaas hadda weli waaba awoodnaaye wax dheeriya iyo koronto nagu siyaadaiyo biyaa iyo wasaasaleemi ka rabtido iska daa waaan cunay waa cablima haysano ha u tegin ayadyaa cuna qabateen saarta bal inaan ani asaga isnacno inaan isnacna iska daayo jacaynaan kasii qaadnay adigu markii dambe canuggii koowaad baa noo dhashe isbital isbitaalkii soori intaan foolanaaye waa buuxsamee gurigii kuwii dhalinyarada ahaa ee jooga guri lagu wada nooliyahu ahaaye waa soo buuxsameen baxdeen canugii iyo anigii farxad iyo reyn reyn ayaan isbitaalka uga soo baxnay gurigeenniyaan kusoo noqone waxaan awoodi weyney tiri lacagtii filada qol iyo barsadi waxaana la dejiyaye tiri oo xaajigeygu soo jeediyey noloshan u fiirso jiingad inaad degno jiingad yaan degne waxaan ku dhalay tiri jiingadii canugeygii labaad hooyadey iyo aabahay iyo walaalahay nololhaayay ku noolyihiin umushaydii koowaad canugeygii koowaad markaan dhalaaye ma aanan u laaban gurigeenna oo gurigeenna kuma umul bixin waayo biil qaasa uu ninkayga iisoo tuuri karo maba aanan haysanba kadibaa waxaa dhacde jiingadii uma aanan sheegin hooyaday in aan degaayo jiingadiia waxay tiri degay kadib halkii ayaan waxaan ku dhalay canugii koowaad canugii labaad iyo saddexaad saddexdii canug anoo haysto ayaa habeen habeenada kamida xaajigaygu ilee fariista meel nololo adag iyo duruufa badanawa aan kasoo gudubna kadib ayuu wuxuu igu yiri waxaan rabaa in aan safro oo wadankan sacuudiga ayaa la aadaaye inaan kasoo xamaasho ma bixiisidaa iri habeenkaas aada ayaan isugu oynay waayo waxaa ku kalifay inuu yirahdo waa tahriibaayo waa safraa waxay ahayd anugeeno ugu dambeeyey ayaan caano u gada weyney noloshii ayaa cariiri badan nogu noqotee ويل كي بنان كجري إيش ده ده سو بيل هاي لعجي وسو دير هاي ونوقف لنا ويسو جرجي جرجي صد ده إيه جرجيني ويل كي وح برشدي وكت جاي شقوين وحبو إسكود دا الدية الباب ده وإس الصوحيرين شقوين بدن وقلاي مد بمد كلو يكسي درنات أذو أقيرا شقل أنا كصور لحد وحيرسان معقول ما أنا يفسح هبين كاس أنا أسوق وأنا إسكو أويني ويحالد وحن كجرني دروف أذك xiliyo waxaa jiri jirtay aan wey jiray rubaca sokorta ah yani l haddii laisoo dhigi jiray xilligii aan cusbaa cunto iyo adduunyo waxaasoo dhan waa laga soo wadatagay tuminka sokorta soogado rubaca soo gado dukaanka kasoo maxaaladhahaa deen ka soo qaado iyo wax lamid a ayay noqotay kadib safarkii ayuu iga dhaadhiciyey inuu ubaxaayo waxay tiri anigoo aada uga murugsan safarkiisa ayaan fasaxay laakiin toban sano oo kaamil ah wax war ah inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa la waaya anigana waxaa ii bilaabatay nolol mugdiyah faqri ah gumeysi silac iyo saxriir kadib waxaa la go-aanso doonaa in naagta نين كان أنا جا إقبو نين كلا الشيء إنو أنا إدمال كتف الدنيا إسبد الله يابله أي إما دون مركي لقرشي إنو إدمال لصحة قيد سدحات